ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa 6 sano kadib al-shabaab kala wareegay degmada Aadan Yabal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirin dagaal ka dhacay gudaha magaalada, waxaase ciidamada iskaashanaya iyo al-shabaab ay ku dagaalameen tuulooyin ku xeeran magaaladaasi. Degmada Aadan Yabal waxay ku taalaa buqcad isku xirta gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Al-shabaab waxay magaaladan u ahayd fariisin weyn, marin muhiim ah iyo il dhaqaale. Waxaana qabsashadeeda ay guul weyn u tahay dawladda Soomaaliya. Dib u qabsashada Aadan Yabal waxay ka dhigan tahay in dagaalkii Shabeellaha Dhexe uu xoogiisa soo dhamaaday, al-shabaabna ay ku adkaan doonto inay joogitaan muuqda ku yeeshaan deegaanada kale ee ay hadda kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Hawlgalka xiga Aadan Yabal waxuu noqon doonaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Galcad, Masagawaay iyo Ceeldheer. Waxaa sidoo kale joogitaanka ciidamada dawladda ee Aadan Yabal ay culayska ka qaadi doontaa deegaanada gobolka Hiiraan ee muddooyinka u dambeeyay la kulmayay weerarada rugaal celiska ee al-shabaab, kuwaasi oo laga soo abaabulayay degmada Aadan Yabal. Ciidamada dawladda, kuwa deegaanka, siyaasiyiinta iyo maamulka Hirshabeelle waxay hadda u muuqdaan kuwa ka libkeenay inta badan duulaankii ka dhankahaa al-shabaab ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ay tani fariin u tahay gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo deegaanada kale ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay weli al-shabaab gacanta ku hayaan. Diiradda dagaalkan waxay hadda saaran tahay deegaanada ay al-shabaab kaga sugan yihiin Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan Xaradheere iyo Ceelbuur. Waxaana la eegayaa tilaabaqaadka ciidamada ku sugan Qaayib iyo kuwa fariisinka ka dhigtay duleedka Dhuusamareeb iyo aagga Wabxo. Colaadda siyaasadeed ee u dhexeysa siyaasiyiinta ka soo jeeda Galgaduud iyo Mudug ayaa saameysay howlgallada looga soo horjeeda al-shabaab ee deegaanada Galmudug. Deegaanka Qaayib ayaana noqday deegaanka maga ahaan la sheegi karo ee al-shabaab laga qabsaday, kaasi oo halkii hore looga sii dhaqaaqi lahaa noqday goob ay al-shabaab ka geystaan weerar dhaliya khasaaro naf iyo maalbale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay dagaalada ka socda dalka ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed war lagu farxo uu ka imaan doono, al-shabaabna ay tageen oo ay taariikh tahay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkooduna abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaha ka da-ay, dhulku waa dhul carro madow ah oo dhiiqa aan la mari karin. Waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahaayeen ay ka sameyn waayeen way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeen shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysay, waa ku soo socdaan. Usbuucyada soo socda ilaa idinkas ciidana war aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed idinka soo gaari doono labadaas dowlad goboleed. Labadan dowlad goboleedna waa gabagabo. Waxa ku haraahay waa wax yar. Galmudugna wax yaraa ka dhiman, Hirshabeellena tuulooyin ha ka dhiman. Degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan u gaarin Rudurgood ha ka jirto. Ayadana waa saacado ilaahay idinkas waa la gaaraya. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed marka maanta inaan halkan ugu sheego walaalayaal, shabaab waa taariikh, waa history, waa tegi. Taariikhu waay, waa tegi. Haddii dadka qaarkiis lagu cabsigeli way saar noqonayaan. Berri diraan kusoo miyiga meelaha deegaanada qaarkood la sheegay akhyaar waa soo noqonayaan nimankii. Yaan saan layeelin, yaan kaas layeelin, berri imaanayaan, soo noqon maayaan. Dadka ku xeeldheer arrimaha amniga ayaa qaba in loo baahan yahay in guulaha laga gaarayo gobollada dalka lagu dhinac wado dadaalada lagu adkeynayo ammaanka caasimadda si hoos loogu dhigo saameynta al-shabaab ee magaalada Muqdisho. Soddon sano kadib waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray warshad cusub oo samayn doonta daawooyinka, taasoo lagu magacaabo Yanisom, oo hirgelinteeda ay iska kaashadeen ganacsato isugu jira Soomaaliya iyo Turkiya. Warshaddan oo samayn doonta noocyo kala duwan oo daawooyina, kuwaas oo tayadoodu ay la jaanqaadayaan kuwa caalamka, ayaa waxaa munaasabadii xariga looga jarayay ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Warshadda samaysa daawooyinka ee Yanisom oo iskaashi la leh shirkad caalamiya oo daawooyinka samaysa kuna tala waddanka Turkiga ayaa waxay noqonaysaa warshaddii ugu horreysay oo burburkii dowladdii dhexe kadib laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, taas oo daawooyin samayn doonta. Cabdixaashi Aakhiro iyo Doktor Mustafa oo ka mid ah mas-uuliyiinta warshaddan ayaa ka warbixiyay warshadda maanta xariga laga jaray iyo daawooyinka ay samayn doonto. Anoo ku hadlaya dhammaan magaca
iyo maamulka warshada sameynta dawada Unisom walaalayaal ee maanta waxa dalkeenu nasiib u yeeshay ee bacad muddo 40 sano ama 30 sano ka badan inuu nasiib u helay in la furay warshadii koowaad oo dawo sameysa oo dalka Soomaaliya yeesho warshadan waxa ay ku timid dadaal badan oo runtii ay sameeyeen dad badan oo aqoon yahana iyo walaalo Soomaaliyeed ayadoo ujeedadu ahayd in laba arimood aad loo cusleeyo oo ah labadaas arimood oo kala ah in dalku yeesho product ama dawo quality-geedu uu fiican yahay iyo midda labaad oo ah in dalku uu yeesho dawo dadku ay gadan karaan oo qiimaheeda qof walba oo Soomaali uu awoodi karo sidaas daraadeed maanta ayay maartay Ilaahay uu qadaray inaan xafladdeeda isugu imaano I'm here for a good project it's a medicine project by a joint venture between a Turkish company which have export to 17 countries and with the Unisom company which will be I think it will be the first manufacturer company and it's a big proud of us to do something like that we promise you that we will make a very good quality products that we will make export from Somalia to other countries wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya dr maxamed xasan maxamed ayaa bogaadiyay ganacsatada Soomaaliyeed ee warshadan hirgeliyay waxaana uu xusay in warshadu ay sameyn doonto daawooyin tayadooda la soo hubiyay waxaan boorinayaa ganacsatadayaasha Soomaalida ah iyo Turkishka ah oo runtii keenay kambaniga Unisom oo aan maanta aan xarig jareyno xafladdeeda furitaanka waxaan u hambalyeynayaa walaalaha shirkadan sameeyay kuna sameeyay dalka dhaxdiisa ayadoo ay jirto caqabadaha ballaaran ee dalka u leeyahay ka dowlad ahaan xukuumad ahaan iyo wasaaradda caafimaadka qaranka Soomaaliya dawladda federaalka waxaan boorineynaa aan mar walba dul istaageynaa horumarka caafimaadka daawadaha ahaato tayada dadka ummada Soomaaliya daawada la siinayo waxaan rajeynayaa ugu dambeyn shirkadda oo runtii hadda aan soo arkay in ay tahay bilaaw aad u qurux badan warshadda siday wax u sameynayso inay noqoto mid wax ka bedeli doonta guud ahaan dawada shacabka isticmaalaan